madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Gebiley ee degmada Gebiley. Wafdiga madaxweynaha uu saaka soo kicitimay caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa, ujeeddada socdaalkoodu wuxuu daaran yahay hawl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gebiley wuxuu xoogyaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gebiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo waftigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gebiley, xaruntiisa gobolka Gebiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gebiley iyo kan degmada Gebiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu uu ka soo kicitimay caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaaray xaadka gobolka Gebiley uu la wadaago gobolka Maroodjeex, waxay shacabweynaha reer Gebiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aad u sarreysa iyagoo wadooyinka la tubnaa calanka Soomaaliland iyo caleemo qoyan, madaxweynuhuna taa beddelkeeda isagoo dareenkooda farxadeed iyo reereynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo wuxuu soo codluga ku dhex maray magaalada jidadka waaweyn ee magaalada Gebiley. Guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Gebiley ee madaxweynaha sida diiran u soo dhoweeyey, gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Gebiley ee cagaaran ee degmada Gebiley, dhammaantood maamulka gobolka iyo kan degmada, mahadnaq aad iyo aad u ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.